waxa kaloo nebigu sheegay dajaal buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo adduunyada buqcad kuma jaallo ilaa dajaal uu marayaa dadkana wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu yahay rabbigii isagu dadka abuuray inuu yahay buu ka dhaadhicinayaa washaru haa'ibin yuntadar ayuu nebigu yidhi fadajaal fasharu haa'ibin yuntadar aw isaaca wa saacatu adhaa wa amar dajaal buu nebigu sheegay inuu imanayo aakhira zamaanka maanta zamankan maanta ka warrama saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin axaadiista dajaal ku saabsan markuu nebigu uga warramaayo waxay yidhaahdeen waxaan moodi jirnay sida uu hadalka nebigu quluubtooda u saamaynayay dhirta naga dambaysa inuu dajaal ku jiraan u malaynayna asxaabtu yidhahdeen waa 1400 sano ka hor weeyaan waxaas uu nebigu ka warramaayo innagana maanta zamankeenna ka warrama corona virus baa maanta caalamka o dhan wareeriyo la hadal hayaa xanuun amar ilaahay ku socda oo jundun min junuud illaahi ah oo qofkii ilaahay ugu talagala maayno qof kale aan ku dhacayn ayaa caalamkao dhan labada isku timaada maanta ay ka sheekaysanaysaa saxaabaduna 1400 sano ka hor waxay ka sheekaysanayeen dajaal inuu soo socdo marka uu nebigu dajaal uga sheekaynayana bay yidhaahdeen waxaan u malaynaynay yaqiinta khabarka nebiga ay u qabaan dhirta naga dambaysa dajaal inuu ku jiraan u malaynayna asxaabtu yidhahdeen dajaal buu nebigu sheegay inuu adduunkao dhan maraayo janno iyo naar wax u eg buu wataa waxa uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam qof walii qofkii isaga rumeeya raacana waxaa jannada u eg u wato ayuu ku tuurayaa dad alliya dadkii isaga inkira yidhaahda rabbi ma tihide kaafir dajaala ayaa tahayna naartuu ku tuurayaa markaabuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam 10 aayadood ee suuratulkahf ninkaa akhrista maalintii ilaahay fitnada dajaal waa ka badbaadiyaa buu rasuulku yidhi wa fii riwaayatin 10 ka dambana nebigu waa sheegay waxaa kaloo nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam dajaal inuu adduunkao dhan uu saamayn oo uu galayaa maki iyo madiine ma galaya buu rasuulku yidhi wa fii riwaayatin xadiista waxay sheegaysaa 4 meelood dajaal ma galaayo jabalu tuur buurtii nebi muuse calayhi salaam loogu waxyooday ee ilaahay nebi muuse uu kula munaajooday ma galayo dajaal makana ma galaayo madiinana ma galaayo qudusna ma galaayo buu rasuulku yihi masjid al-aqsana dajaal ma galaayo laakiin shiriiriin dadka sharka badan leh munaafiqiinta ee makiya madiine dhexdeeda ku dhuumanaya ku nool ayakaa dajaal bannaanka ugu baxaya buu rasuulku yidhi